كسور لوادا برنامج كا شركة دا تاكو ريال استيت أي عاويدين كوكسور قد بين دونتو برنامج كا دا قناعسيقا وان فيليا إن بدن إني كفاية دي سندوران أو هالكن جوكتا إيا إن بدن أو نداون دونتا مركا برنامج كان هالكن أو كرمادو أو يغونا دوني دا دعلا دي دا كسوغان بايا هاي عبد الولي أيان مركن كسور وين يا عبدي أو كهل الدورة مجا شركة دا سو دتك أسود دو وحكلو إن أنا ربع أنا كهل لايو مجا تاكو ريال استيت إن أنا دمانتين إن كجمع هذا عليو إن أجيب تانكا أنت أجيب تين إن عزمادي أن إذن في ذني أنا أوك in London ay iska maaragtay dib badan tahay markan waxaan ku soo dhaweynayaa Yusuf United Projects ya wax walba waxa lagu qiimeeyaa waxa soo qabatay waxa la dhahay don't mistake movement for achievement daqdaqaq ha u maleyn guul waxa arkaysa daqdaqaq fara badan oo la sameeyay ba guul laakiin tackle real estate daqdaqaq ay sameeyeen waa wax mila dhalo u jeedid ko Al Hijar Gardens or Isli Kutala Nairobi apartment. It's a detonation apartment by like this. Mina Tower, Isli, Nairobi, Bokol Yalabatan is a dead apartment on offer. And remember, this is completed project. Halaya Bokolki or Bokol in a completed cells. But we're just to see a vision. Journey Gala Somari. So sahma waxaa la dhahay never change the goal but be flexible with the plan wiliga yool ka habdalin laakiin jidka lo marayo marmar yes this is our journey awful baba journey leeda it's a great journey also arafat heights isli lihdan apartments and rayan apartment 75 all together lih boqol iyo konton happy homeowners oo ku qanacsan oo hadhowna maqli doontiin insha Allah testimonial code oo walgelin ka bixinayo marka this is between 2015-2019 marka short space somaha 2015-2019 lih boqol iyo konton apartments ba la dhisay we have great ongoing projects That's why you're here. We want to tell you what is on the market now. And our great CEO, Hado Liga Sheke Dona, inshallah, how that process is going to be. Sida Habka Lo Gali Dona. I'm a resident. I had the smoke of Sa'atu. Sartas Kuruh the Badan. Wahele the Hay, Afrikol, Siddhakol, Labakol, Halkol. Options, we call it Dwinyin. And qiimihiisana way kala duwan yihiin hadda waan xogaa yar aan lii taabanaynaa insha Allah but what's just an example sar qurux badan good looking masha Allah maamulaha guud maxamed deeq cali sheekh ayaan ku soo dhaweynaya si uu bal kelimad kooban halkan uga jeediyo projectiga koowaad waxa la yiraahdaa al safa waxa ku taala xaafada city park wa guriya duplex wa isdulsar guriya isdulsara oo apartment ahaan ah laakiin waa isdulsar markaa dhaw waa duplex waa fadhiga hoos ah qadada hoos ah qolka martida hoos ah jikada hoos ah kadib kor waxaa ku yaala saddex qol oo kala jeef ah oo ayagana all wada ensuite qiimahooda waa $135 waxyaabaha dadka aan offer gareen waa flexible payment $130 in la hormariyo waxa kalena qof walba projectiga inta uu socdo wax sida ku dhiibi karo ayaan maxaa la yiraahdaa aanu offer gareynaa projectiga xigo waxa la yiraahdaa awad at the project yaan oo kale waxaan ugu talagalnaa dadka investorska investment ahaan ugu talagalay bis oo deegaanka iyo carruurta inay degsadaan badanaa aanan daneynayno laakiin rabaan inay intay investment sameeyaan lacag gashtaan rental
ritaan ka sameeyaan ee project aan waa 200 iyo fadhi iyo qol iyo fadhi ay ku kooban yahay project aan wuxuu ku yaala isli dabcan dadka qaar kood way qaanan isli oo maleena xaafada Eid Street ee u dhow ee shopping mall eraado ee day to day oo aan laa qol iyo fadhiga waa konton iyo shan kun oo dollar qol iyo fadhigana waa soddon iyo shan kun oo dollar projectka wuxuu kooban yahay shan iyo toban dabaq hadda insha allahu bilaawgiisana hadda bilaabanaya haddii la yiraahdo mar dhow waxaan u gudbayaa project la yiraahdo legacy court legacy court waa project ku taalla xaafadda parklands weliba meel location aad u wanaagsan dadkii yaqaano isli dabcan yaqaan Nairobi xaafadda la yiraahdo Parkland waa xaafadaha isliina kama dheero town kama dheero accessibility-gaana aad u fiican yahay meel walba way u dhowdahay isbitaalada waaweyn oo waddankan way ku yaalaan project-ka wuxuu ka kooban yahay asagana laba nooc labada nooc waxay yihiin duplex isdulsaarka iyo simplex simplex waa guriga caadiga ah hadda dabcan badanaa aan wada degana qiimaha wuxuu ka bilaabdaa 160 kun dollar dabcan baa hadii la fiiriyo xogaa waa qaali laakiin waa area xogaa standard-keeda ka duwan yahay isli waa xaafad hadda Soomaalida dabcan waa dad is aruursado oo meela aad isku aruursado waxay caan ku yihiin xaafad isli laakiin hadda waxaa muddo xogaa xaafadda Parkland oo xaafad hindida aad ugu badan yihiin ahad inay hadda xogaa Soomaalida ay xiiseynayaan oo aad ay u degdegayaan marka sidaas awgeed project-kan waa project aad u qiimo badan $160,000 dollarna waa 400 iyo fadhiga iyo qolkii shaqaalaha ku jiro qaybta isdulsaarka iyo qaybta caadiga ahna waa isku qiimo haddii project-kii kale aan u gudbo project-kii marka sida uu sheegay walaalkay Yuusuf ugu weyn oo meesha aan rabno inaan ku soo present gareyno dalabaad nooga yimid customer-keena kadib waa project-ka Oakwood Villas la dhahayo oo ku yaalo airport-ka dhankiisa kale dhanka airport-ka magaalada uu ka jira maahane dhanka kale uu ka jiraa waa area hadda aad Soomaalida ay boosas uga qabsanayaan degan ahaan ay rabaan maxaa la dhahaa in hadda Soomaalida aad u degan marka waxaan go'aansanay dalabaad nooga yimid client-yadeena oo badan oo ay nooga dalbadeen qaarkood inay jecel yihiin guriyo mashonayda oo hawsasa project-kan wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo laba fadhi hoosta waxaa ku yaalo hoosta waxaa ku yaalo waa house hoosta waxaa ku yaalo fadhigii iyo jikadii iyo qol martiyaad iyo qolkii shaqaalaha dabaqa ka koray waxaa ku yaalo saddex qol oo wada mashquula leh oo NCU-ta iyo family fadhi dabaqa ka sii sareeyana waxaa ku yaalo qolkii jiifka ama master bedroom-ka ahaa oo aad u weyn oo taraasadiisa leh barxadiisa weyn leh oo hadda floor dhan ku fadhiyo marka waa guri aad u qiimo badan oo special ah waxa oo guriyahan gurigaano kala guriyahan state-ka ay leeyihiin waxa kamida masjidka ay leeyihiin madrasada ay leeyihiin waxay leeyihiin meelshi playground-ki carruurta ay ku ciyaarayaan supermarket-ki dadka ay ka adeeganaayeen wuxuu ka kooban yahay ilaa 35 guri 35 guri oo houses waaye waa gated community waa guriye gated community ah waxa kaloo client-yadeena sharafta la soo bandhigayna dhulal boosas aan ka iibineyno areas aan sheegayna hadda airport dhinac kale ka jirto xaafadaas la yiraahdo Sikamow oo hadda Soomaalida aad u degayso aad dhulal uga gadanayso dhulal
qofkii rabo iska qabsan karo dad badan hadba ay ka qabsadeen hadhowdina development insha Allah aan ku sameyn doono qofkii hadda aan diyaar ahayn oo kale inuu house gato waxaanu afar garanayaa dhulka kale inuu iska gato dhulka kale hadhowdina isla company-ga developmentigi u sameeyneeso taana waan maxal ii sheeg waan afar garanaynaa baaca raaligaha tii hore soo gudbay baaca guriyihii houseska ahaa waxay ka bilaawdaan ilaa $405,000 qaybta dhulalka ahna waxay ka bilaawdaan ilaa $15,000 marka waxyaabaha dabcan hadda aan rabno inaan kastamaradeena sharafta leh aan la wadaagno waa projectidaas insha Allahuna wixii inquiry iyo su'aalo ahna haddii la yiraahdo waan joognaa beryahan oo maalmaha soo socda waan joognaa haddii la yiraahdo wixii su'aalahana waa ka jawaabi doonaa waxyaabaha dadka kastamarada aanu afar gareynay oo ka mid ah dadka deegaanka caruurtooda soo ceshanayana dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan waa in guryihii markii loo dhisay kadib maxaa dhacay waa su'aalaha dadka ugu badan ee dadkana weydiiyaan guriga markii la dhameeyo yaa gacanta ku haynaayo oo manage garaynaayo taasna waxaan u sameynay department of property management oo isla xafiiskeena ah oo adeegayo inay dadkii guriga aan gato maadaama dad badan oo kala duwan ay yihiin aan service-kaasna siino guriga aan u manage garayno haddii la yiraahdo waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka hadda invest garaysanayo oo maalgelinta purpose-ooda waa maalgelinta bas waa Kenya macnaha ama Nairobi aan dhahay aniga magacayga waa Nuux Hussein Sheikh oo horumarisan oo horumarinay anuu iska soo baxay uu dhamaaday within waxaa umarayna a few months ago uu dhamaaday isla markii waa la ijaaray asagii haddana wuxuu yiri anaa ku maamulayo accountkaaga dahabshiilisii lacagta bil kasta meesha waa shaqo fiican management kii hore asliga katab waxaa shaqo kuma laha mar hadduu kaa gaday waa khalaas marka asagii haddana notii markaas waxaa ila haddana mid kale u sii baahnaa marka kii hore waa hubsanayay moqta hal mar wixii lama gali karee mid kale jiru yiri oo la yiraahdo Mina Tower kaasna waxaan rabaa in guri kale aan ka qaato wuu soo dhaweeyey asana si fiican hadal fiican iyo maaragt soo dhaweyn fiican lacagtii qaar aan u horumariyey tartiib tartiib aan inta kale u bixiyey lacagtii iyadoo dhammaatay isla markii asagana saa ii ijaaray kadibna aniga waxaan sameeyey kuma aasan saaxiibo wanaagsan oo guri raadinayo maanta xafiis waxaan ku leeyahay socdo hadda caawi joogaan Naasir iyo Bashiir iyo ayaan guryo ugu iibiyey ugu horta 2019 January ayaan la kulmay kambanigan anoo magaalada Nairobi jooga ayaga hortood waxaan arkay ilaa afar kambani adiga kambanigii sharaand oo aan la fariisto ahaa Maxamed Deeq dad kalena way ila socdeen oo hadda London ku sugan inay hadda joogaan in kala maqaan adigu markaanu wax dhigdhignay runtii aad aan ugu qancay macaamilkoodii fayski furnaa sida inoo soo dhaweeyeen opportunity-gayna siiyeen xaaladu markaas waxba jiray oo adiga waxba isdaba marmarayay barnaamijyo badan aan Nairobi ka socday oo qaarkood hadda uu qarxood la wada ogyahay niyaddu markaas marba dhinacay markaas ii diraysay runtii waxa Ilaahay u waafajiyay inaan qaato go'aanka ah inaan la macaamilo Taco Real Estate maalintaas guri aan ka qaatay barasaaska Nuux oo igoo horeeyay oo maray wax la mid ahaan maray runtii oo kala duwan inaan hadda wax badan ka sheego ma jecla maadaama waqtiga nadaar la soo gaabiyo uu yiri saddex qodob aan ka sheegayaa nimankan kambanigan Taco Estate Real Estate horta number 1 waa niman aamina aamin waxay ku yihiin qofta bini'aadanka markaad ballantaan inay ballanta ka soo baxdaa muhiim waxay kale aamin ku yihiin London markaan joogo Maxamed Deeq hadda uu joogaa hadaan text message u diro ama aan waco 10 minutes ma ka soo wareegayso inuu igu soo celiyo
waxay la mid tahay inama kambariga kamid ah amal waxa laga yaabaa in hal guri ku leeyahay meesha ama halka guri aan kala macaamilay marka opportunity gaas kambani ku siiyo ama qiimahaas qof u siiyo runtii waxaan aaminsanahay in aad u yartahay qof aad tax message u dirtay oo macaamil yar idi ka dhaxeeyo ama hal mar wacday oo qofta mashquul ay noqon karto 10 minute 15 minute telefoonka uu soo galay maxamed uu soo wacaya runtii arintaas waa arin aad u wanaagsan dadka qaarkiisna laga heli karin 9 January 2019 ka badi macaamil kala na dhaxmaray oo laba saddex kala ah wax iska bedelay wixii aanu ku balanay ama wax ka dhimay midna ma jiraan islaa dad badan Nairobi inay tagaan aan laba sano ugu dambeeyay waxa ku noqnoqday waana soo arkay horumar weyn ka socda waana meel qof kasta Soomaaliyeed wareysto ku leeyahay meeshan Soomaalida deganayd 100 sano ka hor wali waa muslimiin diintooda haystaan waxba kama halaabin waa meel Soomaaliyo kala marka Soomaaliya hadii la waayo Nairobi lama waynaayo marka qofkii rabo inuu meeshaas tago fursad badan uu ka heli karaa tan kale tigidku waa raqiis xamar saacada tagaysa ragga ka shaqo taga Nairobi oo